si mal si mal. Oh, no, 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 no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So the weather mail kasta chuktan wani ko mudliyo bitu ka dawani sam mudliyo official ko so the weather in channel ka mudliyo official fadlan dad ko subtai oo ay tahay marka ku wari si aad soo booqato channel kan han ka qasna na subscribe no saato ma sinidin aan tu waxan reaction ka bixina fanaanka aan ka ah najib alfa hees super soo qaaday marka hees to subax raad magayda in dumar lama simo kalaada la soo dhaw wanaagsan. Superstar Najib Alfa. Say it. Waa darmaano dumar lama simo way idiqad. Waa darmaano dumar lama simo way idiqad oo dad lama simo. Waa darmaan oo dumar lama simo, dumar ba lama simin kooda. Way deeqdo dad ba lama simo. Marka inan buu amaaniya. Waadooxeygo dumni lama simo way deeqdo dadida lama simo idar yeesho daru lama simo dayax lama simo oo dahab lama simo dirham lama simo hadda dunni lama simo roobdaayo daru lama simo eeg imika wuxuu yidhi dayaxna kulama simo diirnaanna kuma simo doolna wixii buu soo tegey laakiin berigii hore abaaniintu waxay ku miisaali jireen inay dumarki raadaan sida dayaxa ay ugu amaanaan sida dayax ugu ifayo ayay ugu fiyaan dumarkiina inuu ku amaanaan kani laakiin wuxuu yidhi dayaxna kulama simo marka dayaxii buu ka tegey talo muxuu ku amaanayaa talo dul bala masimo ta had weeyo deeq bala masimo ta cadweeyo deeq bala masimo ka socdo wadda jano dul bala masimo ta had weeyo deeq bala masimo dugsi weeyo deer bala masimo wadda jano dul bala masimo ta had weeyo deeq bala masimo chaalo tul bala masimo taad weeyo taq bala masimo ka socdo fahmay dayax lama simo oo dahab lama simo dirham lama simo hadda dunni lama simo roobdaayo daru lama simo wuxuu yidhi dayax lama simo dahab lama simo roobdaayo daruur lama simo marka ninkan wuxuu soo sheegay dayax iyo roob iyo dahab iyo dinaar oo ma macal dayaxii abaaniintu ay ku sheegi jireen inay hablaha ay ku amaanaan ama ay ku mitaaliyaan ruuxdoodu ayuu ninkan lama sameeyey ugu ka tegey dee waaye maxal la sameeyey ayaan ku sheegaynaa wuxuu la sameeyey ya garanay dayax lama simo oo dahab lama simo dirham lama simo hadda dunni lama simo roob daayo daruur lama simo ciiba si isugu keenay maanta dayax lama simo dahab lama simo ya inta sirabka raabka talo ka soo xadtay talo dadax weeyo dumar lama simo dadti weeyo dumar
ويو دايما لا ماسيمو تال تري ويو دينا لا ماسيمو دول كلا لا ماسيمو اي احلى ماسيمو هو الذهب لا ماسيمو درهم لا ماسيمو هد الدنيا لا ماسيمو روب دا ايو ضرور لا ماسيمو اي احلى ماسيمو هو الذهب لا ماسيمو درهم لا ماسيمو هد الدنيا لا ماسيمو روب دا ايو ضرور لا ماسيمو ماسيمو هو الذهب لا ماسيمو درهم لا ماسيمو هد الدنيا لا ماسيمو روب دا ايو ضرور لا ماسيمو اي احلى ماسيمو هو الذهب لا ماسيمو درهم لا ماسيمو هد الدنيا لا ماسيمو روب دا ايو ضرور لا ماسيمو لا مسيمو هو ذهب لا مسيمو درهم لا مسيمو هد الدنيا لا مسيمو روب دا ايو ضرور لا مسيمو ضيح لا مسيمو هو ذهب لا مسيمو درهم لا مسيمو هد الدنيا لا مسيمو روب دا ايو ضرور لا مسيمو ay ku dhamaatay uu ugu bargooyay ba waan heesti waan waxaan kul waan dhax waan dhax mushaaxiba heesti waan waan silaayaga yaa dhamaat hata ma mooday meesto tahay ahla ma si mooda si ma oh no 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 inga soo dhe laakin uu yidhay daaya bii tahay ba si tahay u fahan wel uga maana jir sax laakin tahay xibaad ka tiktaad waxa tir kula ma sameeyo waxaad kula sameeyso ina la kaalay marka reaction kii halkaas ku yeegayay ee waxaan jeelinayaa inaad fiidiyowanka heshay fadlan dadka heshay subscribe no sar like to no raahi insha Allah ee tan iyo kulanti dambe waxaan ka tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullah